horta waxa weeye gutumashada axdiga dastuurka federaalka kaliya maayo waxa lagu tuntay xataa axdigii ee dastuurkii dowlad goboleedada waxa loo gacan dhaafay ummadii gobolada deganeyd oo ahayd masiirkooda inay ka tashtaan hoggaanka cidda u qabansan ee doortaan in niman awalba waqtigoodii dhacay oo sanad ku darsaday haddana uu madaxweyne xasan sanad kale uga sii daro ulajeedku waa yahay hadda khadka si toos ah waxa ugu jira gudoomiyaha golaha qurba joogta Puntland mudane Faarax oo Cismaan oo ku sugan dalkaasi Canada waxaan ka wareysan doonaa war saxaafadeed ay ka soo saareen shirkii madasha wadatashii qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho gudoomiye marka hore dal jir ku soo dhawow adiga iyo akhyaarta bahda dalka kulliga waad salaamaya salaamullah war murteed ba soo saarteen ku aadan shirkii xamar lagu soo gabagabeeyay bal noo faahfaahay ujeedka war murteedkaas ujeedka warbixintu wuxuu ahaa in aanu ka falcelinno qaraarkaas isaga ah oo runtii aanu arkaynay qaraar meel ku dhac ku ah hanaanka dawladeed dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo muddo ummad istishaayo kala maqnayd ahoo la rabo dib in la isugu soo celiyo oo si taxaddar leh talaabooyinka loo qaadayo geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka intuba ay noqoto mid aad looga taxadaray wadatashi isla ogolna ku yimid waxaan u aragnay wixii shirka ka soo baxay inuu talamaroorsi kaligii talisnimo iyo baalmar dastuurkii dalka lagu tumanayo la baalmariya uu ahaa taasaan u kaliftay waayahay dabcan Puntland shirkan qayb kama ahayn oo waa la socotaa khilaafka jira awgiis dabcan qodobada ka soo baxayna shirkaasi waxaa qayb ka ahaa awoodsiinta ama in waqtiga loo kordhiyo madaxda dowlad goboleedada arrintaasi maxaad ka leedihiin horta waxa weeye gutumashada axdiga dastuurka federaalka kaliya maayo waxa lagu tuntay xataa axdigii ee dastuurkii dowlad goboleedada waxa loo gacan dhaafay ummadii gobolada deganeyd oo ahayd masiirkooda inay ka tashtaan hoggaanka cidda u qabansan ee doortaan in niman awalba waqtigoodii dhacay oo sanad ku darsaday haddana uu madaxweyne xasan sanad kale uga sii daro ulajeedku arrimaha ka dan leeyahayna waxay tahay nimankan inuu ka oofsado ama ka fushado siyaasadihiisa guracan oo hadda aad u jeedaan waxyaabaha go'aamada shirka ka soo baxay ay ka mid tahay in la laalay oo meeshii laga saaray awood qaybsigii dalka iyo kursigii ra-iisul wasaaraha ay ka mid tahay in nidaamkii doorashooyinka lagu tuntay oo mataqaana nidaamkii axsaabta badnaa laba xisbi kaliya ay rabaan inay ku soo kooban ay ka mid tahay maqaamka caasimadda oo dastuurka ku qoran yahay in Soomaalidu ka wada hadasho laga heshiiyo maadaama magaalada isku dilo lagu kala tagay ahayd kulli inay ku tagirfalayaan arrimahaasi marka arrimo waxa weeyaan axdigii qaranbeedka qabyada ah iyo kii gobolada intaba mataqaana xadgudub ku aweeyey wax la aqbal karana ma aha waayahay gudoomiye xilligan Soomaaliya diyaar ma u tahay in doorasho ay ka dhacdo qof iyo coda iyadoo aan ogsoonahay in ra-iisul wasaarihii ama awooddii meesha laga saaray xilhaynta ra-iisul wasaaraha anigu waxa uu arkaa wax lagu qoslay inay tahay walaalihii ama madaxdii halkaa ku kulantay markay hadlayeen hadaladooda hadda dhuuxda kulligood hal fariin bay dirayeen fariintaas oo muddada shacabka Soomaaliyeed inay inda sarcaad rabaan inay ku ridaan si aysan u akhrin qodobada meesha ku qoran ay ka dhaadiciyeen shacabka oo leeyihiin waxa weeye taladii baan idinka dib idin kugu soo celinaynaa nimanka sidaa leh oo ku andacoonaya sidaasi waa niman kulligood tobal caaro ku fadhiya kursiga oo nin walba sanad ku darsaday aan raali aysan ka ahayn dadka gobolada ee xukumaan ahna violation ama mataqaan la ku xadgudub dastuurka gobolada haddana madaxweynuhu sida hore u sheegay arrimahan dee ay garab nimankaas ugu noqdaan in mataqaana sanad kale loogu sii daray arrimahaas marka waxay u taalaa dadka gobolladaas degan gobol kasta dowlad goboleed kasta dadkiisa oo ay ahayd inay ilaashadaan oo difaacdaan dastuurkooda ku tumanaysaa kala saarkii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay ka awoodoodu kala qaybsan tahay waxaad moodaa dalkii in sidii dictatorship iyo anaeri iyo mataqaana inuusan ba ahayn federaal ee u dhaqmay nimanka meesha isugu tagay mana aha wax ummadda Soomaaliyeed u cuntanta ama wax la aqbali karo sababihii Puntland uga gaabsatay kulamadii horena taasoo meeran bay ahayd heshiisyo aan la ruugin oo aan laga doodin inanta warqada lagu soo qoro markii la isku yimaada la yaraad saxiixa waxa meesha ka dhacayna hadda sidaas u muuqataa
مسؤوليات انت لك بعد كسرنا انت حبناها لوضع قلاء برلمان كصوماليا وح كسر مسؤوليات هذه واستعجيان سد هذه مقطع وح مقطعش القدوم كودي إن وإسكان نقد فنيد جاب كلك شتي واحد دودا إسم بارلان ككدين مسؤولية السعر إنه كتاب كإلهي كأنت أسعار وحيد إن أي أحد جاس أو مدرسة مالية حتى قبي خرال كو سجي بقولي عند ما يسترن إيه العليان وحي هيدا دولة الحساء تمام وحي هيدا لكو ترانسيشن بكل جرا ولي يجيد سعد دولة نمو سيدا ده بدولة دولة من نقطه مركا رأي العالم كلا فيرن أيوه حتى شعبك صعد أورن مركا دولة مر بقل ضر لغوص وحرت كوي ما ده الله ما أورن كار دولة كمبليت أوي مركا تيل لو هيا مي بعد مدة حتى أنا إن إن لدعي سيولا ربو مركا إن حل دي بعنا ده لبرة قال يقدم كده وحصارا مسؤولية دستورية أو كل عرتم أو أح فعلا دستور كذلك إن يتلمرورسي يدكتاتر شيء ماشوا إن جيه صدق يدور كسانة ولا صار عارف وينه أرجعني إن عندك الصومالي دلوقتي إن أوجد كيد وسه هلاك سبعين دبل وعلنا وياي هاي حياشة ماشة كم مقضي قريب كم عين مدحين حسن الشيخ أرين تحس محل لقوم عينين كلا حسن الشيخ هذا واحد كرسي أود قريب سيجي تلك نن متقع نادر مقعية بدن أو بحشان أو كفر ديو أو أول بتلاذو دي تلاذي دي ما رصدي حتى أنا أو بمشى كسر عليه بوير صحيح أدي بربعي ما يصير كوريجيو مركني كان وانن دولمان إذا قال دولمان أو حرية أو بحر هي شو ساره ما نفهم سنة أود ومشى كفر ديو إنه ضد مقعود مثله ما فهم سنة دولته إن تهي برلمانتيري أنا يسوق أود دي هول فلنت إيه المنطقة أنا شقوين كم على الله أو دولته إنه أقمه واحد مدة مقار سعر إسكفر ديو مشى أو دشى سلوش قيسنا يو مشى لي رسول كسر مساريا مركا وأد أديو بعد ربعدوش إن لكسره أولي راه ببري غير هبل غير هبل جوجوك بعين هبل هبل بقى صحيحي ولقيتك وين تاس معها وحكى له أنت مركل شغله لكن واحد ماشى كده عودا منك إطلع لك صعته وأجنديه سئته ومدحوين حسوا إيه وياي هاي وعصوب حيا إن للي هاي ثلاثة مدحوين حسن الشيخ وكقطع مدحوين هادلك جبوتي إسماعيل عمر جيل محار أنت أسكلا صعتا أنت أسي وحقرش ton maha na dastuurka Soomaaliya iyo dawladnimada Soomaaliya bay ihaana ku tahay maanta in xil dibaana ka socda Djibouti intay yimaadaan baarlamaanka Soomaaliya inay ka hor qulbayaan ihaana ku tahay baarlamaanka head of state markuu ku yimaado madaxweyne dal kale waa lagu sharfa inuu yimaado oo ka hadlo laakiin xubno baarlamaan dal kale oo ay mashquul isku lahayn inay intay yimaadaan ka khutbayaan waxay ku tusinaysaa faragelinta tooska ah Ismaaciil Cumar Geelo uu ku hayo jamhuuriyadda Soomaaliya burburka Soomaaliyana uu ku macaashay uu ku caanamaalay min raba in xasilooni laga helo Soomaaliyana maaha 4.5 ka iyo qurunka maanta Soomaaliya ragaadiyay ninkii noo keenay buu ahaa maantana taladaan dictatorship code jajuubka ah oo raba sidoo isaguba Djibouti u jajuubtay masiirkii dadka reer Djibouti inuu xasan u jajuubto xulafana ay saa ku yihiin dagaalada hadda ka socda laascaanood iyo meelahaasna ay colaadeeda soo horiyay heshiisadaas marka guracan ee Soomaalida aqliga leh way u jeedaan mana yeelayaan wax Soomaali ku dhex soconaysana maaha umada Soomaaliyeed dad sahal wixii doono laga oofsan karo maaha intaas aan marka taasna kale haday sidan wax ku sii socdaan xaalka Soomaaliya ee gudoomiyaha noqon doona xaalka Soomaaliya hadaan Ilaahay dad u bixin xilkas ah hadaan dad u bixin dadka iyo dalka u naxaya fahansana wixii la soo maray iyo wada kasto oo wixii la soo maray dadka xusuusin karta ama ku xilin karta inaan laga waantoobin dhibaato weyn ba Soomaaliya ay runtii ay galeysa waan ku faraxsanahay maamulka Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland uu saarnaxayo waxaan oo kale markay dhacaan inay yaani dawladnimadooda ay sii wataan aysan wax yarnaan hadii Soomaali waa isla oqol ah oo tala wadaag ah oo mataqaana wada hadleysa oo masiirkooda ka sheeg ka tashanaysa iyo sidii sil aan looga bixi lahaa la helana Puntland iyo dadka reer Puntland dal joog iyo dib joog ba xaaliba ka yihiin hadii la arko in Soomaaliya burburka ay ku soconayso oo dictatorship-kii shalay ay noqonimada ku weyn oo la dagaalamada naf iyo maalba u hurnay iyo dawladnimada federaalka oo ogtahay Puntland doorkii ka qaatay naf iyo maal u hurtay qaranimadii Soomaaliya oo naf iyo maal u hurtay hadii la arko in jidkeedii laga weeciyo ee Puntland waxaan u maleynayaa dawlad iyo shacab inay tashan doonto saasay tagi doonto waayay gudoomiye adigu aad u maasan ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dalada qurba joogta Puntland sideed u aragtaa doorashooyinkii qof iyo cod ka dhacay Puntland haddana loo madalsan yahay todobaadkan inay ka qabsoonto
قرو ويو دقان هذا كله كحيرا نقبل كنوا قرب جوكت بونت لانجود عن قارح عن ضلط عن مرعب قرب جوكت وكل هذا شاءات بيوسو دوين إسا خنتينا واحد كجران كرتا واحد دور شذا ماشى كده عادي سيد عالم كوجه اللي إذا عده عالم كيدول ده عالم ك واحد لين واحد تصالك وديش مدن أريما عن هذا يكون دعوني يعني ما كان هذا قرار كسوس على حمر إليه إن ده كان أودا دجنة إيوه فعلا بفعل معه أو دوج إيه الله مري أو سيدنا بدك كده عادي صدق دجما إن دورشة كده عادوا أفر بقوله كونه قف عادي صح قفنا كده ما قفنا كده وعمل الرضي ترتمين سيعد على ذا أور والباء ومتقاعدكو حقه لها هلاي ما أنت ادعوانا سنة يسنجرين وقول أمد الصومالي أسوهيتي دادك رير بونتلان إن دولة لماذا لدى دجين متقاعنا وذا تاقيران إيسان هو أركين عقبت بلسي هو أركان طلابة خوري اللو قاعدي عندي متقاعنا أوركرالي أما ميلك هلا أجديالك سعضح متقاعنا لوسو كريستو أو ربينا عرقلت كون قلانا إن ميل لوغي سوري جيستو شعبك رير بونتلان وحا كون يرقلني na ene midoonan wixii inaga ah oo kala arag duwanaan ah oo mataqaana dariiqa loo marayo arrimahan iyaga ahna wada hadal in silmi ah lagu dhameyn karo oo sharci ah sifa sharci ah loo maro taasna ku baraarujineyna dawladda Puntland waxa leenahay ee xisbiyada urada xisbiyada wuxuu xisbiyada doona in ay dariiqaas ay qaadeen ay san dib uga laaban hore ugu socdaan ee taageero waxa ugu filan shacabka u soo baxay oo bacad ka taagnaa oo cod ka siiyay taasatu sayso raqabada ee dadka reer Puntland oo haya nidaamka qabaliga in lagu guuro nidaam la isku baxaysto aragti iyo xisaab iyo fikr iyo wax qabad in loo dhaqaaqo oo laga baxo yaa tahay ee uu yahay laga baxo la yiraahdo maxuu yaqaanay maxuu qabanaya lagu socdo marka ay waan bogaadinaa shacabka reer Puntland wax ku faraxsanahay maanta deegaan kasta inuu doortay dad deegaanka la degan oo u taqanaya oo madaxweynada dambe oo ma taqaana meer ceersha ee meesha ka baxdo dadka hoggaanka loo dhiibanayo oo ma taqaana magaalooyinka gudoomiyasha ka noqonayo ama golaha deegaanka ku jirana ee inta doorasho ku yimid oo 4 sano kadib ina la xisaabtamayo taamanka waxay ku xambaareysaa inay shaqeeyaan oo daacad noqdaan oo dadkooda u dadaalaan arintaas markaa waa arin aan soo dhaweyn oo taageerana boqol gudoomiyaha golaha qurba joogta Puntland Faarax oo Cismaan ayuu kaasi ahaa qadka taleefanka igu waramay aad baan kaga mahadcelinaynaa wareysi ay qaali ah ee mudane gudoomiyaha adiyo baxda laljar inta waan kaga mahadinayna wareysigaan iyo hawsha wanaagsan oo duhaysan umada Soomaaliyeed aadna sidkeen